munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay nabadoon Daahir Maxamed Cali oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Galgaduud iyo Bariga Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Den Haag ee wadanka Holland. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan wadanka Holland ayaa nabadoonka lagu dhiirigeliyay hawsha adag ee uu ka hayo gudaha wadanka Soomaaliya. dhanka kale ka soo qayb galayaasha munaasabadan ayaa baaq u diray maamul u sameynta gobolada dhexe oo ay sheegeen inay haboon tahay in la heshiisiyo beelaha wada deegaanadaasi oo aysan qurux badnayn maamul la iska magacaabo kaas oo aan matali doonin dhammaan beelaha ku nool Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. waa sida ay hadalka u dhigeen. nabadoon waa naga dhaxeeya annagoo dhan nabadoon xuduud ma lahan reer hebel buu u yahay laakiin reer hebel la kalena wuu u tagi karaa oo gobolada Soomaaliya 18 gobol iyo gobolada cusub hadda lagu daraayo say ila tahay waxa weeye waa nabadoon xuduud u leeyahay ma jirto halkan waxaan naqaanaa dhaqaatiirta aan xuduud lahayn marka nabadoonkuna waa dhaqtaradaas oo kale uu ka mid yahay xuduud ma lahan meel walba ayuu tagi karaa nabadoon Daahir maanta lama dhigi karo gobolada dhexe kaliya aad ka tirsan tahay barigo uu aadi karaa waqooyi galbeed uu aadi karaa Puntland uu aadi karaa meel kasta oo jamhuuriyadda ka mid ah halkan asaga caawa nabadoon noo ah dhamaanteen Soomaali weyn baa fadhida sanadana nabadoonkeena dalmarkuu barbaro oo ummad ay barbarto hab bay waxa soo baxdaa dalkeenu centralized buu ahaa intuusan burburin ka hor caasimada leerka leero ka shidi jiray dambiil baan isugu geynay ukumaheeni marka caasimadii waa burburtay dalkiina waa burburay federalismkan dhibaateenu kaga soo baxaynaa dalkeena baynu kusoo dhisanaynaa waynu kusoo istaagaynaa markaynu istaagno haddii ay noqoto wax aynu ku guuleysano oo federaalku inoo shaqeeyana waaba ka si fiican tahay nabadoon soo dhawow waxaad wadataa magac aad u weyn oo laba eray ka kooban nabad iyo doon iyo doonis federalismka haddana xalkeeda Puntland aan ku tijaabin Puntland midda aan markasta ka dhawaajiyo waxa waay at least iyaga way qabsadeen yaan laga calaajin aniga waa aaminsana haddii marka hadda la dhahayo yay qoladaas ay la wadaagaan ay qabiil ugu macaaniyo way maahay aan sugnayaan dareen laakiin gaans aan siino ay iyaga laftooda ay shalay kuleelkii badnaa ay la dhisteen wadankooda markii imtixaan lagu ciiray ay xagga tageen ay go'aan gaareen maxaa beenta la soo sheegay go'aankii waa ka dhabeeyeen aan intayna kala barano inaan annagana isciilin annagana aan sharaf ku dhisano waxayna Soomaali waa hal qowmiyad waa hal dad waa hal qabiil laakiin tala ka maqan taladii ka maqnaatay waxay noo keentay in federaal la qaato maslaxa la biday waxa kaliya lagu heshiin karo inay federaal tahay la qaatay waa in la qaataa marka waxaan hadda marka soo dhacayaa gobolada dhexe oo Mudug iyo Galgaduud ama Galmudug iyo Galgaduud inay midoobaan inay wax samaystaan in la isku wada tashado waa arrin aad u qurux badan laakiin maxaa ka horreeya dowladda inta la sameynayo dowlad intaan la sameyn ama maamul aan lagu dhawaaqin dadkii waa inay salaatiin bay leeyihiin nabadoonno ay leeyihiin wax haddaan si gudaha loo baaran tegin wax hagaagaya male. ugu dambeyntiina nabadoon Daahir oo munaasabada soo xiray ayaa sheegay inay haboon tahay in xumihii ka dhacay shalay Soomaaliya lagu bedelo wanaag. walaal waxay naga qaldan waan Allah wuxuu nafray inaan dhinac maro daanu tahay suwaanino absida Ilaahay isfarro qolobtiyada way caafimaadaysaa Ilaahay dartiina waa soo jeclaanay maamulka gobolka Galgaduud inay dadku qalqal iyo walwal badan iyo cabsi ay ka qabaan walaalayaal Soomaalida degan gobolkaas reer doortay inuu meesha dego ama dhulka iibsaday uma jiro inaan haddii xumihii shalay jiray aan wanaag ku badin walaalayaal haddii si daacada alla ka cabsiga ay dadku u wada hadlaan inaan u istaagno inaan ka wada shaqeyno nabad inaan la isdulmin. Tawfiiq Shira Muuse Puntland TV magaalada Den Haag ee wadanka Holland.